ayaan ka diinta ku adagay Qays Ciid oo siyaasadda ku cusub ayaa guulaad weyn ka gaaray doorashadii kala baxa ahayd ee Tunisia isagoo ka adkaaday maalqabeenka warbaahinta Nabiila sida ay muujinayso natiijo hordhac ah. Ciid oo si madax bannaan u tartamay ayaa helay ugu yaraan 27.5 codadkaas sida ay muujinayso natiijada hordhac ah ay sii deysay shirkadda Mhoda, wuxuuna 4 dhibcood kaga adkaaday Quray. Kumanaan qof ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalada caasimadda ee Tunis si ay ugu dabaaldegaan guusha Ciid iyagoo ku heesay astaanta qaranka. Waa maalin taariikh ah Tunisia. Tunisia waxay guranaysaa mirihii kacdoonka, waxa sidaa Sir Bazari oo ah 39 jir makaaniga ah. Qays Ciid wuxuu soo afjari doonaa musuqmaasuqa, wuxuuna noqon doonaa madaxweyne cadaalada. Natiijada rasmiga ah ayaa la filayaa lagu dhawaaqo maanta. Ciid ayaa ugu mahadcelinayay yarta dalka inay bog cusub u furmi doonto, wuxuuna wacad ku maray inuu isku day doono inuu dhiso Tunisia cusub. Qiyaastii 900,000 dadka da'doodu u dhaxayso 18 ilaa 25 ayaa u codeeyay Ciid sida ay muujisay ra'yi ururin uu sameeyay Maxadka Sigma. Asiya Maxamed Cabdi, Star TV.